هذا بالدولة الصومالية محاوقة قرشي سن ملليشيا ده الشباب إيه جودها أقل بنتلان وحقت كمقال كاي حفيز كلندن إيه في أو توس وجرة رئيس الوزراء كحجين كدولة الفدرال كصومالية محمد عمر عرتة إن مدن رئيس الوزراء كحجين الشباب وحي ويرين بنتلان إن كبدن أفر لواتن ساعة كهر دولة الفدرال كوح ورقة أو رسمية كما أنا يسوع صارين مركز لجر إبو إن أي بين السي هذا وجي متقار كم إذا مسؤولين تبون تلان أو ور كاسين يو كدم بيين إن كو إيه ديناي محيط هاي الدور كدولة الفدرال كالجر إبو إن أي كقاضته دجال كالشباب أي كو قاضي بون تلان إن بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ومدى هرت مركز جور يسا إن وحومي همسن هرت إن مدل فهمه وحويان دقال كان أي الشباب ما همد أما عد لون نسبين كرو لو ران كريه ميل بكي مادين أما عد داسا كدن بيسا أما عد لون ما نسبين كريه وفكر كدوان فكر كصومالي دو يقفتو مركا هورتو مركا وغو ريسين انو تافهمنو أي أقو مهمسين طلبات دولدو مرول بابا وحي كشقيسا سيدي أمن قلو حوتين لها وحاني كلاشقيني سي ان فنلاند iyo dawladda goboleedada kalaba oo kala shaqeysa ee imkana in si xoojiso si laba laabto maahe inama inay maxalada halka kaga hareeso en marka wax xiriir oo toos ama la sameeyay Puntland sida arintan ay isaga ka shan lahaydeen horta xiriirku wuu jiraa oo dabcan booliisku way wada shaqeeyaan niisa way wada shaqeeyaan intelligence way wada shaqeeyaan waxa jira in la isdhaafsado in macluumaad een marka wada shaqeyntu kul way jirtay yani wixii siyaasadu waa halkeeda laakiin wixii kale amniga aad baa looga wada shaqeeyaa marka een ma jirtaa wax taageero ah oo aad een u fidiseen maamulka Puntland ama iyagu ay idin weydiisteen ama adinku hadii loo baahdo diyaar idinka ah ka dawlad dhex ahaan anagu diyaar baan u nahay wax halaaliye wixii lagu sugeeyo amniga een Puntland lagu sugeeyo amnigeeda iyo dhamaan meel kasto oo ay yaanu jirtaba een dhibaatooyinka soo kala ka dhacaan inaanu siinno taageerada waa mid meesha ku jirta waana diyaar noonu nahay een mid labaad yaani waxaan runtii jecelahay inaan ku celiyo maaha arrinkan arrin la fudaysan karayo een waxaanu wax weeye wixii inaan meel kale u guurin waa objective-ka ama hadafka ugu weyn ee dawladdu ay leedahay oo aanu dhicin laakiin la yareeyo dhibaatooyinkooda ayaa mar walba muhiimad ugu weyn ah in waxa jirta in ciidamada amni Soomaa ay joogan qaybo kala duwan oo Soomaaliya kamida hadii Puntland ay ka timaado baahi loo qabi karo in ciidanka amni Soomaa ay gacan ka geystaan taa ma furan tahay dabcan way furan tahay waxay u furan tahay in Puntland waxa kamid tahay Soomaaliya in hadii loo baahdo in la geeyo ciidamada ajnabiyana waa la geyn karaa waxa ku xiran tahay baahida inay jirtay in kale laakiin sida loo ilaalinayo meelaha kale ayaa Puntland loo ilaalinayaa wax u gaara oo lagu diidayna meeshii ma jirto diyaarna waa loo yahay in inta badan waxa la sheegaa mudan ra'iisul wasaaraha ku xigeen in waxyaabaha saacida hawlgallada al-shabaab ama jiritaankooda ay ka mid tahay khilaafyada u dhexeeya maamulada iyo waliba qabiilada een marka la fiiriyo hadda Puntland waxa booda in dhinaca Soomaaliland uu muran kala dhaxeeyo dhinaca galmudug sidoo kale dawladda federaalkana sidoo kale ma islaadahay al shabaab een weerarada ay ku qaadeen Puntland xiriir bay la yeelan kartaa khilaafaadka kala duwan ee ka jira gobolka horta dalaba aan kala saaro midna waa siyaasad iyo maxaa la sami qaybsi midna waa amni sami qaybsiga waa la kala jiidan karaa waa waxba la isbiino oran karaa caynka laakiin marka amni noqoto ila maaha inay jiraan khilaaf ah yaani xaaladada halkaas su'aasha sada u dhigtay ah ila maaha inuu jiro laakiin wax laga hadlayaa waa sami qaybsi siyaasadeed taasna khilaafkeedu waa gooni waana la xalin karaa waana horan waa loo xalin imkana hawsheeda waa lagu jiraa ilaahay idinkiina waana soo dhamaanaysa laakiin labadu isku mid ma tan waa amni waxaan ka hadlaynaa waa jiritaanka dadka iyo deegaamada taasan ka hadlaynaa in muddada xilka uu haynayo madaxweynaha dawladda federaalka wax ka yar 5 bilood ayaa ka hartay welina qaab rasmi ah oo la isku wada raacsan yahay ma jiro waxa muddada dhinacyada qaar wuxuu ogaa inaanay ku qanacsanayn in maxaa tala ah marka la gaaro bisha August oo dawladda federaalka ay ku dhaqaaqi doonta sidii dawladdi bedeli lahayd ay meesha ku iman lahayd
هرتوا أمي ده إن ده وارون شم بلاد بهارسن، لكن ده ويب لا بنتي أو لا إيو إن ديسمبر بوا لو ذي هذا وهذا لذو ويس سعودين، حلو كلا فكر دوان هذا، إن وح وتحسنا وح عبالة ما لها سياسة دو، ولا كلا فكر دوان يه، وأنا لسوي من كريا أو مركز تمادو أرين عين كانوا كلا أنا كلي كلي بقى وح إيمان سين هشيس أدعه، أنا كوا حنكو كلسونا إن أنت كوه الرئيسة intaan bisha meel la gaarin biidni laahi taala in ay iman karto in lagu heshiiyo qaabkii doorashooyinka u dhici lahaayeen ogosna in sidii lagu tala galay lagu balansan yahay iyadana in doorashooyinka u dhacaan ayaa anaga talagalkayga ugu weyn u yahay in muranka ugu weyn waxa uu ka taagan yahay hanaanka wax qaybsiga ee 4 iyo barka hadii aan kula kaftan mana mudan rais wasaar ku xigeen adiga laftirkaaga waxa kamid ah dadka ay taa sida gaarka ah u taabanaysa adiga iyo xil dhibaanada kale ka soo jeeda iyo waliba mas'uuliyiinta gala gobolada waqooyiga ka soo jeeda oo la leeyahay mas'uuliyiin aan goboladooda tagi karin ayaa federaalkana xilal ka qabanaya isla markaana aan cod iyo saameyn ku lahayn deegaanadoodii arintaas sidee u aragtaa adiga wallahi horta runtii kaftanka in hoosless ugu dhigan iskuma ogeyn laakiin waa kugu kaaga jawaabay waa mida horta marka ugu horeysa yani anagu waa run waxa laga yaabaa in saad sheegtay aanay jirin inaanu horta inta tegi karayno deegaamadan kasoo jeednay laakiin muhiimadda ugu weyn anaanan jeclahay inaan halkan ka cadeeyo waxa weeyaan anagu inteeda joogta halka waxaan u joognaa waa danaha dadka ama ha noqoto koonfur ama ha noqoto waqooyi labadaba aanu waanu joognaa in danta ummadda wixii loo qaban karay loo qabto micnaheedu maaha haddaana deegaankaagi tegi karayn inaan waxba qaban karin laakiin wax badan baa laga qabtaa qaabka waanayan kule inta may ka horeysa ayaa lagu heshiin doonaa haddii allaydmo taana waxa loogu heshiin doonaa insha allahu tacaala sida xitaa ay noqonayso dadkeega matila gobollada waqooyi qaabkan uga qayb qaadan lahayn doorashooyinkaas ayaa ka mid ah inaan maxaa la yidhaahdaa ay noqoto laga heshiinta midna waxaan doonayaa inaan kugu daro imaka waxaa la gelayaa marxalad kala guur ah marxaladan kala guurka ah aanuun ka gelayno waxa ugu muhiimsan laba arrimood mid waxa weeyaan kala guurkaas inuu si nabada ku dhaco oo dowlad lasoo doortay ay dowlad lasoo doortay ku wareejiso xilka waa kow labo in nidaamka siyaasiga loo maraya uu noqdo nidaam siyaasiya oo ilaaliya midnimada dadka iyo dalka maxaa la yidhaahdaa siyaasadda ama xasiloonida siyaasadeed ee dalka ka jirta iyo inay wixii noqdaan wax suurtagal oo macquula oo macquuliyadda lafteeda lagu eego ayay noqonaysaa marka mar walbaba ina hagaysaa ee noqonaysa inaan ku heshiinaana taasay noqon doonta haddii allaydmo su-aasha ugu dambeysa mudane waxaa jirta in aad adiga iyo mas-uuliyiin kaleba aad sheegteen inay aragtay in shabaab laga adkaado dabcan shabaabna waa mashaakil ka jira soomaaliya iyo gobolkaba saameyn ku leh maxaa isleeda waa looga adkaan karaa shabaab horta yani way adag tahay maaha laakiin mudday qaadanaysaa ayaa ahayd yani tan ka hadlaynay laba arrimood weeyaan midda ugu horeysa waa dagaalkan waa dagaal fikriya marka in dagaalka fikriga ana dagaal fikriyun baa lagula dagaalami karaa taasu waa midda ugu horeysa oo loo baahan yahay in la sameeyo dowladduna ay bilowday ay hore noo waday imikana ay rabto inay sii xoojiso arrinka labaad waxa weeyaan in la xoojiyo ama la sameeyo in sidii loogala wareegi lahaa amniga dalka loogala wareegi lahaa amison taana waanu bilownay in tababaradii rasmiga loo baahnaa ciidamada qalabka sida la siiyo sidoo kale boliiska iyo intelligence-ka intaba marka inay taasu noqoto xaaladda lagaga guurayo baahida loo qabo inay ciidamaha ajnabiyi ay dalka ilaaliyaan ay yaraato marka waxaa taas weeyaan labada qodob oo runtii laba qodob oo muhiim ah ayaa ah labada qodob ee aan rabno imika inaan ku tallaabsanno haddii allaydmo aada u mahadsan tahay kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka soomaaliya maxamed cumar carte oo isagoo ku sugan studiaha v o a ee london toos igu warramayay aad baad mahadsantahay falastiin